magacay oo sida Ali Yasiin Bukliye ee qodobkan oo taagan waxay tahay inaan ka hadlo su'aashiga dheeraadka ah oo socdo 3 sano ama 4 sano ee maxaa keenay yiri ee su'aashigaas waxaa keeno ee gabadhii iyo wiilka ee mid ka mid ah inuu wax baranayo ama labada wax barasho ku jiraan saas adligeed oo waqti dheer uu qaato ee mid labaad waxaa keeni karto gabadhii iyo wiilkaba inay aad isku jecel yihiin inay iska kala fakada ay diidayaan ee haddana xaq dhaqaale la'aan ay jirto xag wiilka ee midaas ka keeni karto oo ay qofkan uu jecel yahay qofkii inuu ka baxsadana marhabo inuu ka tagana marhabo ayadana way jeceshahay asagana uu jecel yahay way dhacdaa in badan ku guuleysato 5 sano dad sheekaysanayo ka bacdi saarooso ilaahay wax ka kala siiyay dad badan way dhacdaa oo 5 sano muddo badan sheekaysanayo haddana aan waxba faa'iido aan ku kala tagay marka wax walba horta wax iska qoran waxa kale oo keenin karo inuu aad u dheeraado waqtiga ama 4 sano ama 5 sano u qaato inuu jacaylka ku dhisan yahay been haduu been ku dhisan yahay waxay la tahaba qof walba uu dareemi karo inuu sii socon karo waqti dheer yaani qofka kale inuu been u sheegayo ee qofkan si dhab u jecel yahay labada way dhici kartaa marka waxyaabo badan baa keeni karo halka aan lagu soo koobi karin wallahi saameyn wuxuu ku yeelan kartaa mid aad u weyn mid xag nafsi ahaan marka la dhaho yacni qofka inuu isfahim boo inuu isdhaho yacni qofkan qof la mid weligaaba ma arkaysid ba ama qofkan qof in badan bii soo jeclaa inuu dhaho haddaa qofkan ka tigtid ama laga guursado inuu xag nafsiyan xataa uu dhaho inuu isdilo kale waxyaaba badan dunida ka dhacdo kale waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofkan qof lamida ma arkaayo isbarbaroomiyo xag nafsi ahaana laakiin mar walba caqabadahaas ayada ah waxaan isku dayayaa dhalinyarada inay ka gudbaan mid aad u wanaagsan weeye samirka waayo jacaylka horta wax jira waayo anigu jacaylkan aaminsanahay fariintan diraa waxay tahay dhalinyarada aadka u daayar sida da'adeedoo kale dhalinyarada kale gabdhaha wiilasha horta jacaylku waa jiraa jacaylku waa jiraa anagu waan aaminsanahay dad badan oo aaminsanna way jiraan jacaylku waxaa keeni karo horta jacaylkiisa wuxuu kasoo asrumaa dareen qofka ka yimaada ee meel kale kama yimaado midda kaloo jirto waxay tahay in labada qof same beri ay isku kalsoon yihiin haddii kalsooni ay jirto wax walba wayn dhismaayo marka waxaan in dir lahaa mar walba isku kalsoonaada hore magacayga waa nafiis xuseen wiilkii gabadhan ee muddo dheer waxaa keenaya xiriirka inay wada socdaan waxyaalo fara badan waayo haddii xiriirka lasoo gaabiyo ama la dhaha muddo gaaban baan maxaaday wada soconaynaa dhibaato aad u weyn baa meeshaas ka imaanayso oo waayo markay labada ruux ay aqalgalaan bay dhibaato ka timaanaysaa laakiin ruux haddii aad maaragtay oo fursadaad sisiisaan aad muddo dheer wada socotaan aad xiriirkiina dheereysaan haddii aad isfahanteen waad isfahanteen haddii kaleetana dee ismiidan fahmin hase ahaatee taas waxaa keeni karto ruuxa maaragtay tusaale ahaan maalinka arooska ah maadaama ruuxana waqti dheer soo qaadateen ood hore xiriir aad u leedeen maalinkaasi waxay kaa caawinaysaa maadaama adigana lagu diyaarinayo qof daalan aad tahay inaad iska nasto toddobaadka dhexdiisa ayaamaha ugu horeeya weliba laakiin haddii la dhaho camal xoogaho muddo gaabana wada soconaynaa dee waxaa ka imaanaysa meeshaas barbaleen badan marka ani waxaa aaminsanahay in maaragtay xiriirka dheer uu jiro dadkana waxaan ku boorin lahaa xiriirka inaysan ku yacni aysan fududaysan yacni ay sameeyaan xiriir dheer waqti dheer oo dadka yacni labada shaqsi oo markaas xiriir ka dhexeeyo ay isfahmaan waxaa lagu soo gagabayn karaa qofka markaasi xiriirka lasoo hormaray yaa soo gagabayn karo waayo ruuxan hadduu ka kasbado wanaag iyo kalgacayl uuna tusiiyo inta uu jecel yahay uu asna ka keensado jacaylku gabadhaas uu qabo dee wax walba horta waxay ku xiran yihiin ninka raggaa qofta dumarka waxay ku xirantaho keliya haa iyo maya labada erey hadduu dhaho waqtigaasi yaan doonayaa inaan maaragtay soo gaabino xiriirkeena oo muddo gaaban inaan wada socono sida labo 4 bilood 5 bilood 6 bilood iyo wixii ka badanba intaasan do ama sanad inaan wada socono oo dabadeedna dee xiriirkeena soo afjarno ninka ragga un baa laga heli karaa baan leeyahay taasaan aaminsanahay horta dhowr nooc buu ku yeelan karaa inkastoo maaragtay biniaadamka si kastoo qofka biniaadamka waxyaalo badan wax kasta waxyaalo kaleeta u fahmi karaa laakiin waxaan aaminsanahay saameynta uu leeyahay in labada ruux un maaragtay uu caawinayo ay dee dabeecad ahaan ay iska caawinayaan oo isfahmayaan oo qofba qofka kaleeta dee dabeecaddiisa uu fahmay
teeda kale tan dhibaato way keenin kartaa oo de jacaylki horo la jil jiray hadeer ma jiro ee jacaylki ka soo faracay leeli qaysa hadeer ma jiro oo waayo hadeer waxa socdo ee dan ku gaar gabadhan in ma aragtay nin raga ay ku dan gaarto oo ma aragtay kasta uu ay ka arurusato lawo ruux hal imid oo ilaahay ma aragtay sharfay maane sidaasan ka bisanay bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ay abdurrahiin haaji xasan oo jooga magaalada mandheera arrimaha jacaylka hadaan ka warramo jacaylka raagu dhowr sababood ayaa keenta sababahaas oo kale ah mar waa qarash la'aan mar waa is-afgarad la'aan mar waa adiga isku soo duduube jacaylka raago afarta sano iyo saddexda sano gaaro waxaan dhihi karnaa waxaa keentaa qarash la'aan wiilkiio gabadha jecel iyo gabadhiio wiilka jecel marka qarashkii hadduu meesha ku jirin dee jeeb marini waxba ma qabto taa waa qodob qodobka labaad waxaa lagu soo gabagabayn karaa jacaylka hadduu dhab yahay gabadhiio wiilka labada horta xishoodka gabadhu ku dambeeyaa gabadha waa inay ogolaataa inay dareen kula seexataa wiilka sidaa un baa lagu soo gabagabayn karaa hadduu jacaylka dhab yahay dee hadduusan dhab ahaynna weligii wuu soconayaa labada qof wuxuu ku yeelan karaa saameyn culus buu ku yeelan karaa jacaylka muddada socda aakhirkii inay kala tagaan ayay ugu dhowdahay aakhirkii ilan qarashka hadduu meesha jirin aakhirkii way kala tegayaan jacaylkana wuxuu ku fiican yahay in wax laysla qabto labada dhinacba in lacag laysku xiro ma aha lacagtana jacayl ma keento marka waxaan dhihi lahaa bulshada soomaaliyeed wiilisha iyo gabdhaha gabdhaha sidooda waxaan la hadlayaa inaysan lacag ku xirin wiilisha wiilishana ay gartooda qaataan oo gabdhaha soo dhawaystaan raggii dumarka waxaa aaminsanaa inay ragga keenaan waayo dumarka ragga iyo dumarka haddii la isgarab dhigo waqti lumis kara raggaa u badan sababtoo ah qofta dumarka ah wax walba iyadoo oo la diyaar ay tahay oo markaasi wax walbana ay qaban karto laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye ragga ay ku xirantay wax walba ninka ragga hadduusan haysanin wax uu maaragtay asaga isku kaafiyo uu maaragtay reerkiisana ku kaafiyo uusan haysan dee qofta dumarka inuu waqtiga ka lumiyo uu beri ka maalin dhaa qofta dumarka ah dee way dayacdo jacayl bay igu qiyaantay taa dee waa khalad taana khalad baan ka aaminsanahay derinaad sheegiye fresh xataa hadduu keensado waa lala burna waayo ninka adii aabbaa ku dhalay aabbaha ku dhalay asba maaragtay hooyada wuxuu u soo maray rafaad iyo dhib iyo maaragtay si usoo shaqaysanayo xooggiis usoo maalinayo uu dhididkiisaa usoo dhahay iyo hooyada marka dambe guursaday adi markuu ku dhalay adiga dee wuu kugu tacab khasaaruhuna kugu tacab beelay raggana dee inaad dambeen ay kugu qaataan taa dee waa khalad waayo nin dhan baa kugu xisaabtamaya nin dhan baana kula dhashay gabdhaha asaageyga ah waxaan u dirayaa inaysan ragga gaadin iska ilaaliyaan sheexa yarka ee hoosta uga dhiibayaan oo leeyihiin dee kaarkan yarka hoo dee qofka moogtahay wuxuu yahay ilaahay baa oge boqol ruuxa waxaa jirta shaatiga cadaysanayso oo iskaadsiinays balse garaadambe wuxuu yahay imeel ka farcamay iyo aadan ka warheynin annaga dumar ahaanteena jacaylka raagaa inoo dan ah waayo ninka raggaa dee wuxuu yahay markaa dee waad fahmaysaa oo maaragtay dabagalbad ku samaynaysaa ma oo dee ruuxaas inuu maaragtay qof ku kaafi karo oo maaragtay beri ka maalin noloshaada maarayn kara inuu yahay in kaleeto kala cadaynaysaa dee markaaba kuu cadaynayso muddada gaaban waa la isku dhaca shaatiga lagu soo cadaysanaa beri ka maalin marka lagu guriga waxaa lagu leeyahay dee walaale briiska qalalan saddexda waqti aan cunno waxaan leeyahay jacaylka raagay waxaa keenay kolsooni waxyaa waxa allah kolsoonaa jiro gabadhii kuma kolsoono wiilkii wiilkiinu kuma kalsoona gabadhii marka weeshi waxaa la doonayaa in laga dhaliyo kolsoonida marka kolsoon darada dhalinaysa in maaragtaa oo afar sano iyo lasu wadaayo intaas sano lasu wadaayo dhibka kale maxaa lahay labada qodobka labaad waxaa weeye waxaa keenaya qarash la'aanta iyo waxaa keenaya ma fahamtay ninkii jecel horta ahay jecelka waxaa la yidhahdo horta iyo waxaa weeye waa wax ma aragtaa oo cudur oo ma aragtaa markaas adiga aad maaragtay waqtigu kuu dhaca garan weynaysid ma fahamtay oo waqti aad garan weynaysid oo kusoo galaa garan weynaysid ma fahamtay
qofka laga yaabaa jacayl ku soo waxda haysan shirin haysan inay soo gasho marka maaha gabadhan walaal inay lug gooyo walaal jacayl soo ugu abuura maaha taa macnaheedu maaha waa wax ka helitaan weeye jacayl si waa wax ka helitaanka waa wax waqtigu ku galad garan karin oo maarato waa wax cudur ah ma fahanta waxa way marka gabadha inay aad ku kalsoonaatid eedana ku kalsoonaato waa shay kalsooni ah marka kalsoonidaada waxa keenaysa muddo inay dheerato oo jacaylka si wada muddo si dheerato faanta marka waxa kala dana keen karo inuu ma aragtay oo qarash laanta hayso isigana u daayin karin gabadhii oo ka maarmi karin oo farax ka qaadi karin taas ay keenayso ana la ruux waa in isfahmaan oo ma aragtay xus ku fahmaan walaalow maxaad heli kale heli kartaa lan kalsooni ay jirta mugta waxaad heli kartaa walaalow maxaad siin kartaa mana maxaa xal oo sameyn karna macna waa in la isfahmaa saameyntu ku yeelan karo waxa waaye meel haddii kalsooni ku jirin saameyn badan buu ku yeelan kartaa waayo qofku wuxuu dhahay ninkaan ima soo jeedo ama waxa waaye gabar qof kale reerka qabo qof kale la soo hadlayo oo adaar saas ku sii raacayo oo wiilkiina banaanka istaagayo saameyntaasaa keeni karto.